أول بانك سو كان لما هوس لعبة قيمة وي صدق بقولي وخمسة بهوس ونعدي الشغلي تكتب تبوس هرتا وربعين تا أول بانك سو قد بيسي أرنتا سي مارتة دولة جيبوتي ويك مارتة أبيل بك أبسدين أرنتا بك ديليجيشن بابا ماشا إيمان إيسا لكن وحوين حبكا مارتة أول بانك سو قد بي أدى صدر للشيغة يو إن دي بي وال أرنتا نكو لغلا يدها دي كرتا Soomaaliland aday maaragtay berbera ay shaqeyso ay si fiican u shaqeysana fiima ahsan lagu soo dhaweynaya laakiin waxa waa wax ka waaweyn waxyaabaha ka waaweyn weeyaan marka adoo delegation maayim ka socday oo appeal bay ka qabsanay say waqtiga maaragtay 15 sano u dambeeyay waqtiga haadirka ay gasho Djibouti oo waxyaabo laga yaabo marka baaritaan baa taa ku socda marka waxaan dagaalkani meesha socda waa imaraad iyo Djibouti weyn Soomaaliland iyo maaragtay ee Djibouti ay u soo dhigineen inagu moota arintan Soomaaliland waa uga faa'iideysan karta wixii ay danteeda waa laakiin colaad waxa ka dhaxaysa waxa weyn waa Djibouti iyo Imaaraadka ku socda ah marka Imaaraadka iyo Ethiopiana xiriir wanaagsan bay leeyihiin oo dawad ogtay in Imaaraadku haday tahay dagaalka iyo haday tahay dhaqaalahaba oo aad uga caawinayo Ethiopia oo inta uu Soomaaliland galiyay Ethiopia galiyay ka badan marka ma la oran karaa diri dhabow Imaaraadku wuxuu kula dagaalamayaa Ethiopia gudaheediiba kula dagaalamayaa Djibouti ma la oran karaa maya Imaaraadku horta Djibouti iyo Ethiopia iyo Djibouti horta ilaaqaad istaraatiiji ah ka dhaxaysa oo taariikhi ah muntay marka qof walba dantiisa meesha u fiican buu tagayaa sababtoo ah Ethiopia waxay rabtaa iyadu maaratay in access u yeelato Red Sea-ga iyaduna maamushay rabtaa marka dadanteeda qof walba dawlad walba dadanteeda meesha geed gaabana geed sare u fuulaysa qof dadantiisu ordaya laakiin Imaaraadku Ethiopia wuxuu ka caawiyay in maaratay dagaalka Tigray uu soo gabagabeeyo drone fara badan buu siiyay oo caawimaad badan buu siiyay oo dhaqaalaha waxa uu ka taageeray Ethiopia marka laakiin maaratay Ethiopia Djibouti de Afrika kuma galin karaan waa laba dawladood oo jaar oo wax badan ka dhaxeeyaan laakiin wuxuu isticmaalayaa de meesha weak point ku waa dhinaca Soomaaliya doesn't matter Soomaan Puntland ay meesha dhe marka ninkan maaratay Imaaraadku waxa weeyaan in maaratay dikadaha meelaha jooga inuu maaratay finance gareeyo sidoo Soomaayba waayo dhaar buu galay Djibouti inuu maaratay oo dhaqaalaha ka horyaaminayo konta sanadiga uu leeyahay marka wuxuu buu wala marka waa ogtay inuu Soomaan saabay faraha ugu jira Imaaraadku maaratay waa ogtay inuu maaratay madaxweynaha ninka safiirka u fadhiya Suudaan ba ku ashkatinayba maayada kulmaha ka dhaxaysa marka Imaaraadku waa halis kale oo meesha ku jirtaa dhaqaalaha laga eegin marka Djibouti maxaa Ethiopia ka dhaxaysa isbishala aan dakada ay wax kale soo degisa ahayn dir dhabo haday Imaaraadku yiraahdaan anaga idin hayna service ka wanaagsan Ethiopia dakada berbera isticmaala liskaal noo idin sidana aad weyn Djibouti maxaa kale ka dhaxayn kara Ethiopia warniyo waad maqashay Abiy Ahmed markuu hadlay baarlamaanka la hadlay Ethiopia waxa u baahan tahay more than 4 ba u baahan tahay waa dadkeega basically waxay sameeyaan project Ethiopia dhaxdeeda ka socdo xagan beeraha iyo food security ga leeydaayo iyo waxyaabo fara badan marka waxa u baahan tahay dikada fara badan iyo waxa si la iska dhaadheeyo meel uu kuma ekaanayso iyadu meel ayadu maamushana raftaa meelna kuma ekaanayso laakiin dikadaha geeska Afrika inay isticmaashaan raftaa marka waxba uma dhimeeyso concurrence mesh waa imanaya moqtay dukaan kale markuu furo aad ogtahay in maaratay system ka maaratay in concurrence waa mesh imanaya Imaaraadku maaratay inuu dikada habeeyo soo saaray isaga qudhiisa damba ugu jirto Soomaaliland uma daneynayo isaga naftiisa daneysanaya marka Soomaaliland waa faa'iideysanaysa mo isagu xogaha maaratay hada batroolka caalamka laga guray oo electric carkiiba hada batay gaaska loo wareegaa gaaskana maaratay gobolka Soomaali galbeed buu daf yahay Soomaali dhuka laga hela marka maadaama isagu wuxuu yaraa uu ku noolaa maaratay batroolka uu soo dhamaanayo isaguna meeshu ku yaalo ku diyaar tahay oo Iran agteedo ku go'doonsan maaratay oo baad Hormuz ka soo horeeyso Iraniintu joogan marka inuu soo ballaadhiyo oo deemeelaha yimaado isagu meelaha ka atooray uu lacagtiisa iyo waxa dadka ku sameeyo meelaha xitamaas maaratay Soomaaliland ma inay taa dhinaca Puntland waa ka sameynaya marka isagaas soo ballaadhinay dantiisa marka asagana wixii deeg wax ka soo salaayaan oo ka faa'iideysan oo ga faa'iideen marka waa taa weeyaan ku soo okay in imika waxa dhigtay mashruuc weyn oo ballaaran oo gas pipeline ka oo 500 oo waxan jira 400 bilyan maray ku kacay oo rabi gas in laga keeno si Soomaalida keenin kaliya mashruuca saxay ku dambeeyay
ولا وجرى مشروع وجرى وجرى مشروع وجرى كوا وصوبا بهذا صوب بيرا مشروع وجرى لكن دي واحد لجور سوقي ياون دبلورتا مارك مشروع عسي وجرى ومشروع آخر يبلوسي دياري هذا كاون ما هناك وكله واحد جرى صوت السودان لقى سوق هذا يوم مارك وحياة بدنو يتوب حتى صوت أحمر يان بجرى حتى مارك حق مارك تي كورانك حتى كوديسة هذا مارك ولا دمايستري هذا حاجة قال لغة بلوت كتيب waxa soo dhameystirmay maareeytay meeshii damki marka electric xitaa Ethiopia maayila waxa loo soo gudbay horta Kenya loo gudbinayay Somaliland soo gaaray adeeg karta marka xitaa East Africa ayaa la soo gaarsiinay marka Quranka oo dhameystiray laakiin internal issue giba jira marka internal issue gan insha Allah ma waxa sheegaya gas waxa sheegaya petroleum pipeline ki laga keenay Shilabe laga keenay Djibouti Chinese ku dhisaayay waxa la yiri waxa ku kacay 400 billion afar bilyan oo dollar oo lagu dhisay pipeline ko kaliya heshiiskaasi I think waqtiga Cabdiilay buu dhacay pipeline ki wali lama ku kala jirka ku horeeyay ku kala jiro imka laba sano ka hor oo South Sudan wadoqtay South Sudan waxay soo saartaa petrol far badan moogtay oo marka North Sudan waa ka dagaal ka socdaan marka systemkeeda dhaqaale xumo ku dhacday marka diyaaradaha lagu dhoof marka pipeline baa laga soo bilaabay dhinaca Gambeelada xadka Ethiopia la leenahay iyada qudadeeda project waxa ay Djibouti waday maadaan I don't know hadda MOU ga iyo arintan imaraadka iyo wax isbedelada magala laakiin project ga uu jiray in maratay Djibouti la keeno oo laga qaado petrolka laakiin waxaan maqlay waxa la kulmay carqalad xagga environmentalka waxaan maqlay carqalad xagga environmentalka ba la kulmay oo ku saabsan maxaan ku jiraa volcano dhulkii lagu talagalay pipeline ku inuu maro dhinaca Djibouti ee la kulmay pipeline ki laga keenay Ethiopia volkaanaha maxaa ka jira wallahi arintaasi ma garan kuwa ku khasay la la hadlo arinta volkaanaha ma maqlaano ka wax volkaanaha ma jiro laakiin arintan maratay in iyo siyaasada geeska Afrika iyo geopolitics bedelay marka iyo goboleeyay doona insha Allah next few months wala arki doona marka wase wax u dhacaan insha Allah marka maad maqal wax environmental disaster ah oo ma garanaysaa meeshii lagu talagalay inuu pipeline ku maraayo geologistki sameeyay feasibility study-ga ayaa waxay arkeen in volcano active dhulka ku jiro marka aan la marin karin gas pipeline taasaa keentay in la cancel gareeyo mashruucii baan maqlay arrinka ma maqashaadu may walaal aad ugu maqal arintaas lama maqal arintaas ma maqal aanad warbaahinta ku jiro dhulka maaratay maxaarigi waxa soo dhaw waxa soo wax la soo qoray malaha meesha soo maraya de pipeline ka xitaa ay loo asteeyay maba ahayn ba dhul maaratay buurleyba ma aha waa banka wuxuu soo maraya in aan adisaabantu ka soo baxo xaggan banka hoo yaala leeyahay abu soo maraya xagga Djibouti ku ka maray baalkaas marka buuraha iyo dhinaca volkaanada la yeeyay waa dhinaca tiraayga afarta ee dhulka weyn areada marka areadan buuraleyga ma aha marka volkaano wuxuu ka qarxaa meelaha buuraha marka niyo arintan iyo waska geopolitics ee baa ku jirta wait and see moqtay waxyaabo fara badan baa isbedel iman doona adduunku ba maaratay hadda laba libaax ba soo baxay ba moqtay laba libaaxna meel kama wada daaqaan waanu mid maaratay iska dhaqaaq marka adduunkiina laba libaax baa soo baxay marka China iyo Russia isla socda meesha soo jooga Mareykanka iyo xagga jooga West Africa lagu kala baxay Russia baa guureystay iyo China waa laga soo dareeriyay East Africa dal isku haysta marka anaga ma ogtahay hoos aan u dhaadhicin oo dadkan maaratay jaarka ee walaalaha ee maaratay oodi iyo Marcus ku ay isku weydaaranay inaa colaad la saxdhiga oo dadkan la caayo feed meesha loo soo baxo ma hayn arintu way naga ma taas meesha ma qabtay gacayda iyo in magaranaysa dadku dadka maxaad ka qabtaa dhinaca siyaasadda Soomaaliland haddii Ethiopia maanta aqoonsato in arintaas khatar miyay ku tahay Djibouti waxaan maqlay adigoo leh ma ogolaan doono in la kala gooyo Soomaaliya iyo arrinkaas adigoo reer diridhaba maxay kula tahay haddii Ethiopia berrito la tiraa Soomaaliland waanu ixtiraafnay oo waanu aqoonsano dal ahaan ayaanu aqoonsanay arintaasi sidoo aragta niyo Ethiopia waa laga sugay arintaasi Ethiopia waxaan mar horeba waan wada sheegay waxaad arinta horta aqoonsiga Somaliland kuma xirna Ethiopia adduunka caalamka ay ku xiran tahay marka haday la aqoonsadaa hadii kalaba waxa weeyaan Ethiopia haday aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo waxa weeyaan Somali state nambarigi horeba Ingiriis ku daray directly Somali state nambar apply gareeso inay Ethiopia ka go'do Tigrayguna waa la sii diyaaro inuu ka go'o amhaarad hadda taaganta oromana waa go'o ayaa taaganta oo wadu sadaxaystaan abi adduunku dhan balu sadaxaystaa wait and see marka waxa weeyaan internationally na haddii Ethiopia ku aqoonsan does not mean dadka oo dhan baa ku aqoonsan moqtay Taiwan boo la aqoonsan boo iska socota moqtay waxaan maqlay adiga amniga maxaa ku qoraynaa in Soomaaliland iyo Soomaali la kala
oo siyaasad ahaan arintaa mala mowqif adag bad ka taagan waa maxay sababtu waxa weyn internal conflict anagu diyaar umayn horka internal conflict oo dhowtoo cadeeb Soomaaliland ma tiran ay go'do kale ee hordho haddana xuduudihii maaratay haddana isku haysto internal conflict ee imaraadkiina xaggan joogo waxa weyn noqonaysa maaratay anaga xitaa gudaha Ethiopia waxaan dadka degan ba xagga degan moodi xaggan baa deganta xagga baa la wada degan yahay labada dhinacba moodi marka waa ogto yamanta waxa ka taagan wad arkaysa waa qabiil waxa lagu kala baxay deediintii waxa iska noqdeen qowti islaaxii bartamaha ay tageen kuwii kale yamanta yaman maal aragtay walaal liqay dadkiis difaaciye waa xutiinta un baa qoriya sita marka anagu Soomaali baan nahay dadka xaggan degan dadka waa isku mid waxaan waa geopolitics waxaan soo galay nin walba dantiisa u ordo laakiinse guud ahaan ee Soomaali isku baabacdo dhexdeeda isku qabsadaan oo waxyaabaha quraateenka maalinta ka digtoona anagu daan lahayn dowlad deegaanka hadaan Jibuuti waa umad Soomaaliyeed dal gooniyana way haysataa waniyo arinta Jibuuti way ka dugan tahay arinta Jibuuti niyo aadan ma ahayn doodaas inay soo baxdo waxay ahayd 1907 markay qaadanaysay markaaba ahayd doodaas in Soomaaliya ku birteen kala iyadu arinteeda diilka aad caalamka la diilgareysa oo dowlad taagan moota marka taas arintaasi waqtiga ahayd in laga hadlo ahayd arunta dad Soomaaliyeed ee gobnimada qaateen isbay u bixeen laakiin waxa weeyaan waqtiga 1970-aadkii maanta adduunka la dhilgareeyaan oo waxay leeyeen maaratay kuwa siyaasado caalamka ay la galo dowlad taagan weeyaanu ee Soomaaliya Somaliland labadaba isku wada duwato 30 sano Soomaaliland iyada gacanta ku haysa Jibuuti wax ka soo maarat xagga amniga ha noqoto dhaqaalaha ha noqoto wax siyaasadeed wanaag ba laa dad siyaasadan lagu kala kici kara labadan weyga ee maarat labadan bilood ee waxoogaha maaratay isku dhaac yar yimideen maarat la sii bunbuniyay dadku waa dad midata dadku waa dad ma walaal eegay aynu isfahanno dadku waa walaalo waa dad mida waa weyn ogna waxa soo dhalay laakiin Jibuuti waa go'shay inay noqoto dalka madax banaan Soomaalida inta kale Soomaaliland waa doogto sidii Jibuuti calan u qaadatay u qaadatay Soomaaliland lafteeda calankeedii walaal ku darsatay Soomaaliya maxaa ugu diidaysa Soomaaliland inay gooni isu taagto ee problem mar hadii Jibuuti ba gooni u taagan tahay umad Soomaaliyeed oo NFD ay Kenya ka mid tahay oo Soomaalida Ethiopia ay Ethiopia go'shay maxaa Soomaaliland ugu diidan tahay balaayay dhaqanka imanaya xagga haa walaal su'aasha aniga kugu soo celiyay Jibuuti 77-kii ba gooni ma qaadatay Soomaaliland iyada Soomaaliya ku beertay iyada la maantana iyada kala soo noqotay marka processku waa process caalamka aqoonsiguna ma dowlad quraata ma aha moodo laakiin waxa weeyaan anagii ba Somali state ku jirno qoomiyada kale ku jirno anagu maartay xaqiiqdaad oo dagaalamayna xeerkan haddii eegtid caalamka sidaad adigu ugu biirtay ba anagana xoogna nagu geeyay Ethiopia Ethiopia ku joogistay rajayl anagu ma galin maantana dowlad Ethiopia ka midnahay iyada hoos joogna dowlada kulahay wax ka sugnay amnigeena waxaanu ku ilaashana marka maxaa iska galay marka Somaliland iyo Ethiopia hadii ay Somaliland Ethiopia qosoto problemka maxaa Ethiopia soo gelinaysa arinta ee Ethiopia ayda u taala ayda qoonsiga Ethiopia danteedeeda ka hadlaysa anagu Ethiopia aanu kama aad Ethiopia aanu kama ee waxa tiri hadii ay qoonsata tiri internal conflict baa dhacaya waxaan kan anagu waan ku go'aynaa Soomaali way ka go'aysaa arrimo badan baad ka sheekaysay marka imika hadii aad adigu Ethiopia rabto inaad ka go'do cid laba dibilo ku haysa ma jirto xaq baad u leedahay waad ka dagaalami kartaa imikaba jabhada way jireen Soomaali galbeed ee baa jirtay oo NRF baa jirta dad iyo u dagaalamay in Ethiopia ka go'an baa jira een marka laakiin maxaad arinta ugu soo daraysaa Soomaaliland waxaan la fiyo xamed oo la fiyo qalinka qaadatay iyo siyaasada lagu dagaalamay Ethiopia laga mid yahay waxa Ethiopia maarato aan ka go'aynaa in kale leeyahay ma jirno warba dawladda Ethiopia ku jiraan waxa weyn internationally hadii aad recognition la haysto ima ahsan waxa maarato laakiin ani shakhsi ahaanteyda ma waxa maarato anigu Suciidoween horta waxaan soo qabsaday inta ay muqaad weydii su'aal ay kaliya weydiiso aad u kooban wax ku tiray bal qor hadii Soomaaliland la aqoonsado ee muqaniyo muddo muqa ila dhowr toban sano ah hadalladan maqleenay hadal kamid ma ninka ka soo yeeray ee dabeedna waxaad moodaa dadka Soomaaliland diidan meeshii loo dhaqaaqaba waxa oran jiray mar Suudaan baa kala go'ayso oo Suudaan uu maxay oo mar waxa oranayaan Chad baa kala go'ayso mar Afrika kala go'ayso haddana mar Taiwan iyo China kala go'ayo mar Ruushkiyo qaar kale ka jiraan mar Turkiga iyo waxba waddanka u dhaqaaqna waxa jiraada waxba ka go'ayo adduunyadii waxa isku xiraan iyo Soomaaliland iyo go'aansiga geedi markaani waa hawl aad waxaad moodaa in Soomaali dhexdeeda hawshan Soomaaliland de go'aansiga geedi uu ku yahay naarbad moodaayo ay cadaabti wada gelayaan hadii Soomaaliland de ictiraafkeedii waxeed ayaa waxaad moodaa in naarta wada gelayaan oo kaliyada jannada gelayso
marka hawshu hawl meel aad u culus bay Soomaali dhexdeeda orkaynaan horta cid Soomaaliya aan wax weydiino ma aha een dibeedna cidii wax burburin kartaa inagu leen dhinaceena ka gala weeyaro een magaalada ka reej Jabuuti dhinacna ka dir dhaba deysaga hadana reej Jabuuti sheegay walaalayna hayla hadana waa ay arkaya su'aal bay diiso 300 oo wixii toban dhigay meelooda ka go'aya ciiciga qaar ka sii go'ayo balaayo passport toban dhigay si yaani waxaad moodayna golii qaramada midoobaad dhex fadhidaan labadiin iyo haw cabsi gelay dunida oo dhanba moodaa sidoo hadlay imka saaxiibka markaan iyo hawsheenan way adag tahay oo nacabkeena aad u badan iyo cadawga Soomaaliya aad u gudayo marka inaynu naguna waxa weeyaan wixii aynu inaguna gubi karaneen gubna amba itraafkeena ee labada horta qaban waxa ku leeyahay si khalad ay fahamtay anagu cadaw waligaa aanu Soomaaliya cadaw kumeyn haddana u maareeytay cadawna kumeyn iyo waxaan fahamtay wanaagsan waligaa walaalad ku baa jirta saax macaan ku baa jirta hadal kara dareemiga goliga Ameerika qaramada oo aan dhex fadhnaayo dabeedna adduunkii baa cabsi qaysay Soomaaliya ma yaani oo hadii la kala go'ay hadii la isku yimaado taas waa goonid arinta kaalen adoontiniman Soomaaliland ku hayaan aniga ma maqeyn anigu waxaan ka hadlay un meeshar arintu ay weydiiyey su'aal bay weydiiyey Soomaaliland buitaankeega maxaa isku xiray bulshada Itoobiya waxaan anigu Itoobiya ka midnahay dawladda Itoobiya oo joogna dawladda waxaan leenahay maaratay maamul yar oo iska wadano marka waxa weeyaan anagu wixii Soomaaliland iyo 7 ka jira waa 7 ka marka anagu Itoobiya hadaan nahay isla ka reebo Don't you know? amharada ka guu doonta Itoobiya waa iyada lafteedu way in hadii ay Soomaaliland aqoonsato marka halkaas aad maraysaa arinta magaranaysaa soo si aad u mas'uud ha walaal aan aniga shakhsi ahaanteeda ma anigu waa vision ka meesha ka arkayaan waa inaad kala saartiin wanaagsan mudda aniga shakhsi ahaanteeda hadda ay weydiisin waa gooni laakiin vision ka meesha jira dadku amarka waa gooni arintaas laakiin ninka soo boodayle adawtimay u hayaana waxba loo hayo wana wax adawtinimo ma jiro dadku waa wada walaalo waa dad isku wada gudbay haday Britain la qaataan waa dad walaalowdu ku soo biireen moobta laakiin waxa weeyaan waxyaabaha maartay waxaad u qaadanaysiin ama si guud ahaan baan waxa hadlay sababtoo ah waxa weeyaan dadkan Itoobiya jooga Ingiriiska sida Ingiriiska anagu nagu raaciye Itoobiya Itoobiya anagu aan us joogna marka waxa weeyaan in labada dhinac ay wax la isfahmo la wada go'aansan oo waxa qoraa anaga ka faa'iideyno idinka ka faa'iideya arkaysaa ganacsiga aniga xataa maartay wajale ganacsi farabadan baa ayaa halka ila Itoobiya ka tagay waa la sii barnaarinayaa dadna waa laga faa'iideysanayaa hadii la kala aad maartay la itiraafiyo hadii la itiraafin baa labaduba maartay waxa uu Soomaaliland ka dhimaysa ma laha 7 sano baa iska soo joogtay hadii itiraafteen waa fiima ahsan laakiin ninka soo boodayda adawtinimo loo qabo anaguna waxba burburinayna adar waxbaana ha burburinayna dhulkiinana maartay wixii niga soo baxay iska walaacsana dadka walaalihiina adawnimo ha ka dhiganin oo noo dhulaha shaqaan galaya waad salaam aad baad mahadsantahay dirdaba waxaan u fahmay in magaranaysa aad u aragto khatar in Soomaaliland haday ka go'do maxaa ku jiraa Soomaaliya inteeda kale oo Itoobiya dalahaan ay u xiraaftay in aad u aragto in khatar ku tahay Djibouti ayaan saasan mudayay laakiin sidaad sheegayso waxaad tiri wax weyn si guud oo kale aan u eegay yelkeeda Soomaaliland arintan cabsidani waa cabsi jirta Soomaahayn Soomaaliland hadii ay itiraaf ka hesho caalamka in ay Djibouti oo kale khatar waaqto Saciid oo kale waxaad moodaa hadaad u fiirsato Soomaali dhammaantoodni oo meel walba hadlaya sida caqabad loo hor dhig lahaa mid barad kale iyo mid hadal iyo mid taariikh beena iyo sidii caqabad uu loo hor dhig lahaaba mar walba shaqo kaleba Soomaali kuma jirto Soomaaliland saa caqabad hor dhig lahayn dabeedna marka waxa jirtay 2008 iyo matadooda xayad mayayd ah riyala ka qayb galay Soomaaliland ba qayb gashay shir African Union ko Sudan ba ka baxday markii waxa ku jiraa Sudan ba waxa ku jiraa qolada Soomaaliya dad haday dhex fadhiyaan waxa ka go'aysa soo Sudan ba la ka jir doona ba lagu
dawati laga jiray soo suudaan iyadoo cidna dhageysan marka qolada Soomaaliya wax kala ba horta kama shaqeeyaan dad Soomaalida kale sidii caqabad loo hor dhigi lahaa Turkiga dhan bay ku jiraan BK ka baad ka go'aysaa di Soomaaliland la xitaafo marka hawlu way adag yihiin aad buu adag yahay hawlu mar Soomaaliba kala go'ko ay sabayraan mar wax ororayaan Ethiopia shan qoto la maray jigjiga go'aysa leeyahay jigjiga halkay ugu go'aysay cid jigjiga tahay ba muhiimada jigjiga ma cid kaliya la oo laba lawad ogeey cida soo kilka shaad laba lawad leeyahay ma cid Soomaaliland ka soo horjeedun ba laba muhiimadu tahay kilka shaad de kaliigood ma la boqolkiiba 4 kama aha inta Soomaaliland ka soo horjeedo diro dhanba degan meesha marka waxaad moodayna caqabada horligeen Tigray ay ka jarayaan marka la yiraahdo Soomaaliland ba arinteedii Tigray ba laga jaray waxa loo oray waxa lagu yiri Tigray ba kaan ku aya lagu yiri muxuu ahaa Abe Axmed farmaajo wuxuu yiri Tigray ba kaan ku aya tiyad adad Soomaaliland ad jarto marka wuxuu ka dagaalami jiray berigii ay horafka integration ay sameeyeen wax kala ma ahaana Tigray ba kaan ku aya dirteed buu ay ugu dagaalamay magara jigjiga lagu soo daray jigjiga ka go'aansay kirri sharaan Ethiopia di Soomaaliland la qosdo marka waxaan moodaa qolba caqabad yar bay raadsanayaan laakiin uma maleynayo inay caqabadahaasi wax hor u likaro Soomaaliland yihiin uma maleynayo wax waqtigoodi dhamaadeen oo weeye haddii Jabuuti taa dambaysha taa inaguna caqabada inaan hor dhignaa miyiba taa hor dhigaan tu la mid ah inaguna cafar baa ka go'aysanayna Jabuuti weeyaan oo marka xagaa nagu soo toogtay inaguna aanu ku jeedinno hubka ayaa mar walba muhiim ah oo amba qiyaama la isla galo amba ambada hal dowlad hal noqdo labada mid uma noqonaysa kaliyeen dhadiiqada ku jiray meena ma filaya Suuudow magaran bariyaana hawlo wanaagsan bad waday halka kaga wado dibeedna nuclear waa suntii kaga nicay waxaad noqotay kaga ilmeysiiso ay magaranta ayad soo qorto waxaad moodaa in imka hawshii la qabtay baa sa ugu ooyaan marka dagaal bii ka galiya marka baa real waygaasi hortoogsanayay buuro loo sameeyay ag buuro xaggeena buuro la hor dhigay xagga Jabuutina banaan baa laga dhigay atoo isla buurihii silsiladii weyneed unbaa labadaba martay ilaa Suudaan marka buur weyn baa tirsan buu yidhi haddii aan weyn la israalka xagga Soomaa buur weyn baa tirsan buu yidhi oo hawl badan qaadanay waxba ilaalay dow kii aad aragtaaba waxbuu hor dhigayaa oo dibeedna maraas uu dibeedna haddaba isla silsiladii weyn waxaan ilaa baashi ilaa Tigray ilaa isku xidha waa isku silsilad uun buu haddana inteenoo kaliya la hor dhigay buuro waana inta kaliya ugu banaan marka la yiraa security la yiraa ammaan la yiraa imka canfar iyo de inaad ogtahay mooyaane Tigray laftiisu uu soo gaaraa xagga dagaalada Tigray marar uu soo gaaraa kii xamaarada ahaa ayaa barka soo gala canfartii ciisi oo kuwaad ogtahay inay isku dileeyaan security-gii halkaas sustainable ma aha oo waxba xidhayaba waqtiga xidhayaba de marka haddana halkeenay xidhayaan mar walba moogtay oo marka tareenka waa la sameyn doonaa tareenku saddex tareen baa waliba la sameyn doonaa oo ka sida xaqiiqda ah ee 20 sano qoray odayaasha qaar baa wax laga qoray Suuciida oo odayaasheena qaadiriyada ee quraan ruug ee quraanka ku akhrista maaragtay aan xaraantana cunay Ilaahay sida tooska ugu xiran waligood buu sheegi jiray waxaan markay ka sheekeynayaro waxa oran jireen halka airport-ka agteeda Hargeysa waxa ka bixi doonta wadooyin waaweyn oo tareen iyo baashiiba way sheegi jireen kan kalena way Ethiopiana way sheegi jireen in Ethiopia ayanaalka iyo Afrikadu halkaas ku xidhmayaan de wixiina waynu arkanaato dhowr 10 sano qorba hawlaha maqli jiray laakiin wixii iyadoo barag kala ayaynu hadda muuqda amba buur had hor dhigaan oo tareen dhano Imaaraat sameeyay buur yar hor dhigaan amba dooxa Hargeysaba hor dhigaan iyo ka dacar buruq laakiin hawshan waa hawl soconaysa Suuciido waa hawl soconaysa imika ka waran ee ninka la yiraahdo Ciidruso magaaladan la yiraahdo Herar waa magaalo qadiimiye bay ahayd oo runtii Hargeysa ay isku xiran yihiin ay ina way matalabay yihiin berigii intii aan magaranaysa dir dhabe tareenka la marin ee Jabuuti aan soo bixin de waxay ahayd Seelac iyo Herar ayaa isku xidhnaa albaabka laga soo galaanay Seelac bay ahayd waagaasi xitaa berberi ma jirin marka magaalada qadiimiga ah waa magaalada weynka ugu casrisan imkana ee maaragtay haddana waxa degan population adareen qolada hareeriinta ah oo
البحنمدو دادفك إن دي بحرير كين لو سوع اليو هرقيسي هرر توصلي سوحرو وعاد هافانور كتكتو تريك هالكا على سارو هافانور بكو جيكرا إن هادو قبا دي هاي 145 إن منتس ساعد يشاني عفرتن تقيق هادو بكو جيكرا تريك فاسك إن تول فلول هادي لو سمينا حنوما ليني يدونا إن واحد كتيك كرتا برقضا هاداد كبا حدا دي دوهر كبوة شوكتها islaam marka aad anagali ka dambaas ka soo noqon kartaa in arrimahan oo dhan dad bay dano tahayo imika imaraadkan meel walba lacagta loo dhiyaa hadii uu maalta la ira maal gasho in trainka iyo wadadaasi dhulka dhigmaayo waan ogi in laakiin waxay ku xiran tahay xukuumadii inay ka soo gooday Soomaaliland aan initiative ki maartay miska soo dhigto iyo UGI shariicadan ku darto investment waa loo helaya imika Kenya Mareykanka maanta dhawayda route tagay in Mareykanka waxay dhigeen 3.6 billion in ay wado isku xidha Bombaasa oo tan road Bombaasa iyo isku xidha waxaan ku jiraadaa iyo Nairobi in ay u maalgelinayaan for absolutely zero maxaa ku jiraadaa in share ay Mareykanka ku yelanayaan aan dareen baa Mareykanka bixinaya marka de waxa jirta tartan loo tartamaya Afrika loo tartamayo global powers ay ku tartamayaan aan asad farabadan wadankeenu u leeyo deemka macdanta wadanka jirta een inta geeska Afrika oo dhan kuma jirto hadaa deeqta lithium ta hadaa deeqta cobar ta hadaa deeqta iron ore ta hadaa deeqta uranium ta hadaa deeqta gypsum ka xitaa Ethiopia ma laha macdanaha Soomaaliland ku jira Ethiopia ma laha Soomaaliyana ma laha xaqiiqiyan waayo iron ore Soomaaliland ku jirta Soomaaliya inta kale kuma jirta gypsum ka Soomaaliland ku jirta Soomaaliya inta kale kuma jirta baasha tinta la yiraahday safaaxada een laga sameeyo maxaa ku jiraada micro semiconductor ka marka la sameeyo maxaa ku jiraada maskaxda mobile-ada iyo mashiinada een macdantaasi Soomaaliyeed ugu ma jirto waliba inta ay ku jirtaa macdantaasi ugu badan waa gobolkan een inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa Sheekh inta u dhaxaysa buuraha waxa ku jira uranium waxa ku jira tin waxa ku jira lithium waxa ku jira cobar waxa ku jira een macdanta la yiraahdo in gold een deew ilaahay cement oo sibirkiya ilaahay tacab ku keenaya noocada meesha taala marka de waxaasi tareenadii distribution ki qaadayay iyo kuwa Ethiopia ka keenayay een maxaa ku jiraadaa ay wixii Ethiopia laga keenay waxa soo dhanay ee dekedaha Soomaaliland bay de lagu talagalay inay ka dhoofaa marka xiriirkii caynka ahaa ee Ethiopia ay nolol tahay ma isleedahay MOU gan uu soo celin karaa ay waliba magaalada Harar ee shaashamaane magaalooyinka waaweyn haadama ama aadama ee maxaa ku jiraadaa mooyale iyo dinacan marka Kenya loo socdo dul Ethiopia waxay naga xidhiidhtaa halka koonfurta inteeda badan galbeedkii naga waxa Suuudaha inta la ogahay imka aan ogahay waxa jira shirkadda trademark ee la yiraahdo garacsiga waa shirkad Ingiriis ah saar filayo dabeedna iyadu assessment bay sameysay tareenka iyo wadada lafteeda ilaa Diridhaba ilaa Berbera way sameysay qoladan kale la yiraa East Africa Community laba nin oo Uganda saddex bilood ka hor aan joogay iyaguna assessment bay sameeyeen isku xirka ganacsiga iyo wadooyinkan oo waliba iyo customiska customiska wajahale iyo suduu shaqeynaya iyo wadooyinka iyagana way sameeyeen assessment-kii shirkad kale oo LLS la yiraahdo Ingiriis ah iyada oo logistics oo shirkadda ugu waaweyn Berbera imka degana iyadna hawsha qandaraaska waxay ka qaadatay shirkad kale oo Ingiriis ah ayay kala saxeeday lafteeda iyadana way tareenka iyo isku socodka iyo waliba security-ga oo security camera iyo waxaanu caasa ilaa disoba oo kaasina qayb u qaayo isna way hawsha waa la wadaa waruno MOU-ga ka horba hawshan wax socday laakiin MOU-guna wuxuu soo weeciyay in lagu xisaabtamo Afrikada kale ganacsigii mari lahaa in lagu xisaabtamo xagga Ethiopia lagu soo xadaba ayuu soo kordhiyay markii hore Ethiopia iyo Soomaaliland oo kaliya hawshu ahayd in degraasiyad iyo tareenka iyo waxaan isdhex socdaan oo isku xirka Diridhaba iyo Harar tan jeegisa lafteedu waa waqtigeedii waa la joogaa laakiin imka hawsha kale ku soo kordhay waxa weeyaan markii hore East Africa Community-ga la doonayay in la xujiyo oo Kenya iyo Uganda ayaa isku qabsaday inaad ogtahay mooyaane shirkii waxa Ukraine waxa ka qayb galay Kenya ka qayb gashay Uganda way diiday
يوغاندا waxay ka xanaaqday Kenya da Mareykanka kor u qaaday marka ayadna raashiyaan marka ku soo xidhirayaa iyo waxa ay noqonaysaa qolad diiday inuu wax noqonaysaa xaq kale u jirjirsamo marka is qabsiga soo muddo badan soo jiro Ethiopia laga weeciney 2018kii ayaa mar Ethiopia inaad ogeyd mooy 17kii iyo 15kii East Africa Code Doris baa la sameeyay waaweyn oo Kenya to Uganda Kenya to South Sudan oo China iyo ay maalgelinayeen dabeedna iyada hawshaasi aad u socoto dhaqdhaqaaq aad u fiican socdo ayaa waxa yimiday Horn of Africa Integration ki Abe Ahmed iyo farmaajo ay keenan dabeedna dunidu waxa mooday inay rag galbeedka hadana xaggan yimaadeen ay wadooyinkii inaad ogeyd mooy wadadii Boromeila isku xirisay Ethiopia isku xirisay Djibouti ilaa Ethiopia waati laga faayday integration kaas laga faayday dabeedna marka halkan marka uu soo waacdeen dagaaladii Tigreega iyo xiba kale kiciye hawsha marka hadana hawshii hadana kabeen marka tii waxa laga soo guuray East Africankii hadana imi ku cadmooda muddo dhexdeed East Africankii baa lagu noqday tiina hadana MOU gani indhaha uu soo jeediyay waayo waxa la doonayaa inta badan badda cas waxa la doonayaa waa rarsiga waxa la doonayaa aw ganacsigan iyo dhaqaalahan iyo arrimahan iyo security-gan badda cas bay ka socon doonaan ma aha marka Kenya iyo Uganda waxa dabar ku ah badda cas baa dabar ku ah marka mar walba in albaabku noqdo deberbera imika waxaad moodaa in hawsha la isku raacay Saciido marka dhinac walba la eego hal qariyo da hal saaro hal la dagaalamo wax walba hal la sameeyo laakiin wax Ilaahay wada horta cilmiyso Suudaan bay dooran inay mar labaad ku noqdaan Suudaantiina wataa kala kacday aad arkayso marka qoladan African qolada Afrikaanka iyo Mareykanka ee joogta ciidamada Mareykanka Congresska Mareykanka dowladu ogaa wuxuu 17kii iyo waxaad meeyay 19kii shir bay qabteen ayuu ka qayb galay Congresska Mareykanka dabeedna wuxuu yiri waxaan u baahanahay meel shirkad diyaaradaha iyo logistics ee America ee danaha Mareykanka ka ilaaliya geeska Afrika ma hoos joogi doona buu yiri meel China maamulo isagoo Djibouti u jeeda marka waa in alternative kale la helaa buu yiri marka alternative ka electric isku dayeen Suudaan bay isku dayeen wixiba eratay way soo wada xidhantay Saciido waxay ku maarmi weeyday Somaliland Soomaaliya lagu soo diray way shaqeyn weeyday Ethiopia ay mikhabirta u dhigatay hawlihii imika mar walba waxa uga Saciido in hawshu ay mar walba ay Somaliland wax walba la sameeyay ay imika hawshu u soo noqotay imika inta badan shirkada Turkiga shalay arkay Hargeysa oo maalgashadayaal badan oo Turkiga oo iyaguna doonayay inay hawshan bal eegaan marka muhiimadu markii World Bank uu raaq soo saaray qoraalku wuxuu ahaa muhiimadu waa in qadii la yiraa hotel weyn aad furatay Saciido hotel la kala jiraan oo la yiraa hotel khaas Saciid ba service fiican laga helay quality laga helay de hotel kaga la imanay Saciido duniduna ganacsiguna waa ganacsataduna dekedda berbera tig ba la saaray marka geeska Afrika iyo sub-Sahara oo dhan marka la yiraa tig ba la saaray tigtaasina waxa sheegaysaa in lagu soo xirmo adiga lagu baahay mar walba adiga lagu baahay dabeedna marka waxay ku xirantahay security-geena gudaheena inaynu dadkeena waaqac u diyaar garoobaan hawlo ka badan iyo maalgashiga weynaa ee Mareykanka ay kala socday Somaliland Ingiriiski bay imidaysnaa imikaynaad oo Congresska baarlamaanka Ingiriiska uu yimaaday shalay tole labadiiba wada joogay Mareykanka way joogan marka dhaqaaleyahanow weyn oo Ingiriiska la socda security-gi wax walba waxaad moodaa inuu xagga soo galay Saciido marka wax walba la sameeyo sida ay markii yaraa imika turbo wadada hor dhigay tareenkii aad sameeyay ilaa xalay ka hor dhigay buuraha sidaas un baa kala buur la hor dhigay dibadda wax buur celinaysa uma eega imika hawlaha socda Saciido aad wada maasantahay waniyo Caydariso waanu dhiibi doonaa wiil sana ay Caydariso horta wixii Ilaahay wato cid bil aadana hor istaagi kartaa ma jirto inaguna hadda waxaanu ka sheekeynaynaa in wixii dee ma garanaysaa warka ku jira dee ma garanaysaa in runtii xaqiiqa aynu ka sheekeynaynaa imika Soomaaliland in Ilaahay wax la doonayo waxaad ku garataa mashruuc waxaa jiray waqtigii Cabdi Ilay pipeline ahaa oo gas pipeline ta petrolka ahaa
oo loogu talagalay in Djibouti laga dhoofiyo mashruucaasi waa heshiis oo la isku afkartay ee debatrolkii waa la soo saaray debatrolkii imka Itoobiyaanku waxay u isticmaalaan local baab ay isticmaalaan booyday ku dhacsada shidaalkii maxaa ku dhacday kaninka Soomaalida oo waa operational laakiin demel ay mariyaan malaha ma hayaan aan shirkadii Chinese-ka ahayd iyo Djibouti Itoobiya waxay wada galeen joint venture ay wada galeen investment partnership oo Djibouti in waxay ka soo galeysa in terminalkeeda laga dhoofiyo in oo Djibouti la mariyo cilada ku timid mashruucaas wuxuu noqday Ciidriiso geologist feasibility study go sameeyay pipeline ku wadadii la rabay inuu maro oo waliba lacagtiisa shirkadu ay ku qiimeysay $4 billion waad gali kartaa geologistkii waxay sheegeen in halkaasi volcano active uu ka jiro oo aan la marin karin maxaa ku jiraa pipeline gas ama maxaa ku jiraa dib ku roon yahay in oil aan la marin karin active volcano ay dhulkaasi leeyahay marka meeshan aan farta deegaanadan aan farta marka in aad joogto dhinaca Djibouti xuduudka Djibouti iyo kaninka Soomaalidu iska galaan very active volcano dafka kale ayaa jira oo artela la yiraahdo aan maleynaya marka volcanahaasi ciriqiis uu dheeri marka ciriqii volcanahaasi ayaa waxa soo galay ruudkii ay ugu tala galeen inay pipeline ka mariyaan waa la cancel gareey waxa kale oo jira mashruuc la yiraahdo Lamu oo la rabay South Sudan ama mashruuci South Sudan ee Lamu isagana waxa ku dhacay Ethiopia may bilaabin South Sudan may bilaabin oo waxay rabeen alternative dekad South Sudan ay ka dhigato alternative for Port Sudan inaanay boqolkiiba boqol isku halayn karin therefore ay Kenya ka dhoofiyaan oo Lamu laga dhoofiyo Lamu laba cirqadood ba iyadana ku yimid mid waa mid shabaab ba meeshii fariistay oo waa ta sahlan ta ka khatarsan waxa weeyaan dhulkii lagu talagalay pipeline ka iyo wadooyinka inay maraan togog ba ka dilacay haddii togog waaweyn ayaa ka dilacay oo halis ah oo aan pipeline la marin karin wadana la marin karin mashruucaas uu taagan yahay mashruucaas uu taagan yahay ka waran in Ciidriiso isaguna waxa weeyaan Kenya dhinaceed xoogaa ka yar socda laakiin dhinaci Ethiopia lama taaban dhinaci kale lama taaban imi ka soo Sudan xal iyo tole program caqiibo la baan halka ka sameeyney waxa ka socda waxa wareysanayna Sudanisa am saba ina Sudanisa wareysan okay xal iyo wadii wareysanay xal iyo tole marbaan soo ergalo oo mashquul salaax ay ku soo waxay tirdeed Port Sudan way xiran tahay Port Sudan total way xiran tahay marka alternative ka kaliya haysta waa Somaliland ila Djibouti waxba lama geyn karo aniga ku sheegay marka Somaliland tan Ilaahay baa wax la doonaya waxaanu Ilaahay wax la doonaya waxa arkaysa in arladii kala oodhan inay block tahay ma garanaysaa Soomaaliya imka hadii Djibouti la lahayn for example garaacado kale ama boosaaso kale halaga hal keeno pipeline halka hal keeno waxa iyagana dhibaatooyada haysta waxay tahay the MOU gibe ka soo horjeedaan oo Ethiopia de moogola waa kuwa Ethiopia la dagaalamaya Ethiopia waxay ka mid yihiin ma garanaysaa Ethiopia waxay ka mid yihiin Soomaaliya ka mid yihiin taasina waa cancel marka Ciidriiso bal xageedu u qaadi Ciido tan kuugu daray tu kale inuu Ilaahay wax la doonayo wax mar walba deeg waxa xaqiiqo wax aan anagu aan ognahay laakiin inta badan riyo dadka reer Soomaaliya badankoodu way og yihiin laakiin riya ay Soomaalida kale u haysataa waxaan ka sheekeynayno waxa kale oo jira oromada ee kolleegana Ethiopia kalba cid ba qabsata oo xukunkeeda iyo ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda la wareegta dabeedna xilligi Tigreega inaad ogeyd mooyaane may jecleysan sababtuna waxay ahayd de waxay doonayeen meel ay toos ugu xireen oo ganacsigooda u dhow yahay oo Djibouti ay ka tixgelin Soomaaliland maadaama ayna xuduud lahayn Tigreega oromo ayaa imika haysata xukunka ila dhisoobay la jigjiga dusheeda oo oromo degan ee ogtay mooyaano marka ganacsigiisna si fudud buu marka ugu xirmay adhisoobay iyo berbera si aad u fudud iyo ila heer si fudud isku xirmay maadaama oo deegaanadii oromo ay tahay marka waxa kale oo la sameeyay wajaale banka weyn ee wajaale inaad ogeyd mooyaane waa dhul aad u ballaaran ila dawladdii inaa ciyaal way ka qabatay ummada reer Soomaaliland oo waa meel la xiray weeyaan oo ciidamada qaranka iyo booliska dhul beersibad ayaa ka dhigta dhul beereed marka xagga eegto muddo dheer dhulkaasi dadku waxay la yaabaraan dhulka maxaa lagu falayaa
waa meel ilaahay la wuxuu ugu talagalay DP walba markay timtay ayaa dhulkii barbay goosatay waxay tiri kontiirarada ee Itoobiya tagaya ayaan DP walba intaa la baytro dray waxan ka dhiganayeen dry port oo kontiirarada dhulkii imka waxa noqonaysa in loo wada baahdo dibedna Afrika markuu gacsiga noqdo dhul kontiirarada la dhigo oo aad u ballaaran oo een open ah oo aad u ballaaran bay Itoobiya aya xuduudka Itoobiya ku yaalo wajale oo la dhigi karo malaayiin kontiirar oo xuduudki Itoobiya ciidamadii Itoobiyaankuna waa la jaaro dowa kuwan agtoodaasi amaanki security maadaama oo garacsigu xaashid badan leeyahay oo ay Abdul China leeyahay Mareykanka soo weerar karo xuduudki Itoobiya la ayuu u dhow yahay ciidamadii Itoobiya dhan ay joogaan marka xagga nawaad arkaysaa inuu security ka badbaadsan yahay waxa kaloo suurtagal ah in la sameeyo kalabeyd waxay leedahay dhul weyn oo aad moodo lagu talagalay oo iyadna xuduudka wajaaloon u dhowdeeyo 10 km u jirta airport weyn lagu talagalay oo kontiinerada marka la dhigaalka kontiinerada dibeedna wixii diyaarad lagu qaadeena halka lagaga qaado waxaad moodaa dhul ilaahay u sameeyay inuu dhulkan uu wixiba yalaad moodaa oo inaad ogtahay meel dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay oo meel walba cid baale beer walba cid baale ee dhulka galbeed marka dhulba gaar ahaan eegto beer walba cid baale oo qof baale laakiin dhul waxa jira aad u ballaaran oo ilaa 30 km ah oo cidna lahayn oo open oo alaab la dhigi karo ganacsi waaweyn marka inuu ilaahay wax la doonayo halkaas aad ka garata Saciido oo ilaaladii mid labaad marka security-gina imiga markii DP wall iyo heshiiska ay galeen iyo Ethiopia Tigreega waxa laga fikiray maadaama oo waxaan heshiisii waaweyn yahay oo maalgashi weyn oo gacsiga Afrika la doonay waa loo ogyahay in China soo weerari doono in wadamo kale oo gacsiga dana kale ay soo weerari doonaan dabeedna waa sababta Ethiopia 90% loo siiyay si security-ga ay qayb uga noqoto gacsiga ilaalinta maadaama oo inaga Soomaali ahaan marka la yiraa dunida marka deegaaladu ay shiraysay waxa uu yiraahdaa wadad Islaama Soomaalina waa dabeedna marka hub badan xilliga la inaguma aaminayn marka taasaa keentay in Ethiopia 90% security-gii ay u ilaashato ayaa loogu talagalay marka arrimaha mashruucyada waaweyn ee inaga ballaaran la keenayo marka waxaan moodaa Saciido in wixii isku wada qofalay yahay dhinac walba marka aad ka eegto ay wixii isku habaysan yahay oo ilaahay ugu talagalay.